ana wanaagsan daawadeer abdi jiriir show ee la socotaan madaxweynihiisa sagaalaad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafd ballaaran oo hoggaaminaya ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa saacadda ka hor gaaray magaalada garoowe ee xarunta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa garoowe waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland saciid cabdullaahi deni madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi deni ayaa casuumaad u fidiyey madaxweyne farmaajo iyagoona yeelan doona kulamo siyaasadeed oo ku aadan khilaafka ka taagan arrimaha wax ka beddelka dastuurka ku meelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo golaha shacabku uu gacanta ku hayay toddobaadyadii tagay labada mas-uul oo dhowaan ku wada hadlay khadka telefoonka ayaa hoosta ka xariiqay in xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka ee hadda socda ay u baahan yihiin wadatashi ballaaran in laga yeesho islamarkaana iska arkaana madaxda soomaaliyeed madaxweyne saciid cabdullaahi deni iyo madaxweyne farmaajo oo col ku ahaa arrimaha siyaasadda ku dhawaad laba sano ka hor ayaa haatan isku mowqif ka ah siyaasadda soomaaliya iyagoona si cad ugu soo horjeeda qorshaha dowladdu ku doonaysa in ay wax ugu beddesho dastuurka ku meel gaarka ah ee soomaaliya warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ay tagi doonaan magaalada garoowe si ay ugu biiraan kulamada siyaasadeed ee ka qabsoomi doona magaalada garoowe ee xarunta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uu doonayo inuu beddelo dastuurka ku meel gaarka ah ee soomaaliya taasoo ay sheegeen in ay qalqalgelin karta xasiloonida siyaasadeed ee soomaaliya xubnaha diidan wax ka bedelka dastuurka waxay sheegeen in madaxweynuhu ujeedooyinka siyaasadeed ka leeyahay in dastuurka wax laga bedelo iyagoona sheegay in uu doonayo in uu meesha ka saaro hanaanka ay ku dhisan tahay dowladnimada soomaaliya iyadoo aan heshiis lagu wada ahayn safarka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee garoowe ayaa imaanaya iyada oo dhowaan 17 ka mid a mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ay kasoo horjeesteen hanaanka wax ka bedelka ee dastuurka ku meel gaarka ah ee ay xukuumadda dabada ka riixayso xildhibaanadan oo ku shiray magaalada muqdisho ayaa waxay sheegeen in ay diidan yihiin islamarkaana ay is-horistaag ku sameynayaan qorshaha ay dowladdu wadata ee ay wax ugu bedelaysa dastuurka ku meel gaarka ah ee soomaaliya Manara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South Sea, Kirileshwa iyo Sikomo. Dhisma kasta waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ama 5 qol iyo fadhi. Guri kasta waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turka. Dhisma kasta waxa uu leeyahay madaris goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan cafeteria supermarket pharmacy goob caruurta ay ku ciyaaraan isma kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye kaamirooyinka ammaanka ee CCTV parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano wax dulsaarna ma jiro Manara Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda